حقيقتين مرجع عن كعيا الله عني شرم بوي من بروفيشن لوا لدي ذو قبضة وين وقل كده ينام بلود لي يعني تاسنا عن كلا قبنا عمنا خوص شرم بوي ايا ستو سأو حقيجي ان بلود اولي هاي سلمر كان ذاتك قار ايسان كوحمن ان بلود اولادون تو سيدا او هذا الكودي والد كي ايانا كعلم وايي kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada xogta gaarka ah ee guuxa wararka YouTube channel oo aalaban idin kugu soo gudbino xogaha qarsoon ee ay u baahan yihiin daawadayaasheena in faafayn dheeraad ay ka helaan qodobada aynu diiradda ku saari doono dhammaan waxay noqon doonaan fanaanka Sharma Boy ee da'yarka ah ee reer Muqdisho imminkana socdaal ku jooga dalka Djibouti oo shaaca ka qaaday in uu yahay nin balwad leh laakiin dadka qaar ay u arkaan in balwadiisa uu la dhuudhuumanayo marka la eego dhinaca fanka waxaa jira fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo hablo iyo ragba isugu jira oo balwad leh laakiin intooda badan waa ay la dhuuntaan oo ma soo bandhigaan haba yaraatee wax balwad ah oo ay iyagu leeyihiin marka ay isticmaalayaan meelo gaar ah ayay tagaan halkaas ayayna ku isticmaalaan oo dad badan kama warqabaan in balwadaas ay leeyihiin fanaaniinta qaar ee ragga iyo dumarka waa la og yahay oo waa kuwo meelo public ah la yimaada ama goobaha dadka isugu yimaadaan sida asxaabtooda isla markaana ku isticmaala hadba wixii muqaadaraada oo ay isticmaalaan sida qaadka, sigaarka, shiishada iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Muddooyinkanba waxaa aad loo hadalhayay in Sharma Boy uu yahay nin leh balwad. Qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaana waxay wax iska weydiinayeen in wararkaas ay yihiin kuwa kutra kuteena oo aysan waxba ka jirin isla markaana la doonayo in fanaanka lagu dhaawaco sumcaddiisa gaarka maadaama muddo aad u kooban uu ku hantay qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed kooda fanka u janjeera waxaana uu xidigan sameeyay wacdaro aad u xoogan marka la eego halka fanka uu ka soo galay inta uu ku jiro iyo inta qof ee uu hantay dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in Sharma uu taageero xoogan ka helayo abwaano iyo fanaaniin kale laakiin sida ma aha xaalku oo waa wiil ciyaalka xaafadda ah sida uu sheego isla markaana reer degmada wadajir ah gaar ahaan magaalada Muqdishona aada looga yaqaano waxaa iminka uu fanaankan ku joogaa socdaal dalka Djibouti oo ka mid ah meelaha Soomaalida ay degto meelaha sida weyn looga isticmaalo qaadka muuqaal kooban oo uu soo duubay Sharma Boy ayaa daawadayaal wuxuu ku sheegay in uusan cidna kala gabanin oo labadii isagu dhashay uu kala gaban waayey in balwad uu leeyahay sidaa daraaddeedna cid kale oo uu ku xushmeynayo in balwadiisa uu qaryo aysan jirin taasi oo bannaanka soo dhigtay in Sharma Boy uu xaqiiqsaday balwadda uu leeyahay iyo weliba in uusan la dhuudhuuman waxaana jirta in dad badan ay horey u sheegeen in Sharma uu aad u isticmaalo qaadka marka la eego dhinaca kale waayaha uu ku qaadanayo xidigan iyo saaxiibkiisa Maslax Mideeye ayaa ah waayo aad u cajiib ah madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele casuumaad ay ka heleen ayay ku joogaan gudaha dalka Djibouti waxa ay muujinayaan in ay yihiin laba fanaan oo geyga Soomaalida kasoo dhalaalay waa laba nin oo dhalinyaro ah waxay kaga duwan yihiin fanaaniinta kale qaabiyareedkooda ayaa isfahmay waxaana sidoo kale ay si weyn ugu caanbaxeen inay kaftamaan markaad eegto baraha bulshada gaar ahaan TikTok waxay soo dhigaan muuqaalo adigaba ka qosolsiinaya Sharma Boy iyo Maslax Mideeye weli waxay ku sugan yihiin dalka Djibouti iyagoo qayb ka ah ololaha uu sameynayo madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele oo doonaya in markii shanaad uu ku soo baxo doorasho ka dhacaysa dhowaan dalka Djibouti Sharma ayaa ruxay shacab badan oo reer Djibouti ah dhalinyaro badan oo reer Djibouti ahna waxay codsanayaan in Sharma uuba iska soo dego dalka Djibouti oo sanad dib ugu laaban magaalada Muqdisho oo ka soo jeedo dadka reer Djibouti aad bay u jecel yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed waxaana jira fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo baasaboorro ay siisay dowladda Djibouti kuwa oo
marka la eego fankooda saameyn ballaaran ku leh deegaanada Soomaalida ay degto. Waxaa suuragal ah in Sharma Boy uu kasoo helo baasaboorka dowladda Djibouti isla markaana ay u fududaato in wadamo badan oo dunida ka mid ah uu u socdaalo. Sharma Boy marka la eego iyo maslax mideeye waxaa lagu dhex arkayaa meelo ay isugu yimaadaan bulshada reer Djibouti iyagoo u muujinaya waji wanaag, farxad. Waxaana dhalinyarada reer Djibouti oo aad u jecel Soomaalida inteeda kale ay sheegeen Sharma in wax kale uu yahay oo uu fanka ku soo kordhiyay waxyaabo cajiib ah sida in midnimada Soomaaliyeen ay tahay lama taabtaan. Marka la eego Sharma oo ah raabariska Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, waxaa kaga horreeyay dhinaca raabka isla markaana shanta Soomaaliyeed inuu taageersan yahay aad ugu celceliya fanaanka kale ee Ilka Casaqays. Laakiin maslax mideeye iyo Sharma Boy ayaa waxay u qaadeen dowladda Djibouti heeso horey aysan u qaadin fanaaniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ku muujinayaan jacaylka ay u qabaan Djibouti, wanaagga madaxweynaha dalka Djibouti uu sameeyey shacabkiisa, sida dalkiisa uu dhisay, sida shacabka ay ugu faraxsan yihiin dowladdooda iyo horumarka ay gaareen oo ay leeyihiin sii dhaqaaqa oo horumarka aad gaarteen dibba uga soo laabanina. Djibouti iyo Soomaaliya oo walaalo ah ayaa waxaa Sharma Boy iyo maslax mideeye ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay dalka dibaddiisa aadaan iyadoo casuumad rasmi ay heleen. Heesta kaliya ee casuumadda ay ku heleen daawadayaal hadii aynu dib idin xusuusino waxa ay tahay heestii haddii aan tegi lahaa Djibouti waxaan noqon lahaa Catuuti, heestaas oo ka gadantay guud ahaanba madaxda iyo shacabka dalka Djibouti islamarkaana qasabtay in la geeyo dalka Djibouti si Catuuti uu soo noqdo, iyadoo uu muuqaal uu soo duubay ku sheegay xidigan in reer xamarka isagoo Catuuti ahayn haddii uu ku soo laabto ay ceeb ku noqonayso, si kaftan ah ayuuna u sheegay Sharma Boy. Sharma Boy haatan waa nin aad u da'yar, waxaa dad badan ay sheegaan in waxbarashada heer sare uusan ka gaarin, laakiin talanti amba uu leeyahay hibo gaar ah oo dhinaca fanka ah, waana tan saaciday in fanaankan iyadoo kumanaan kun oo fanaaniin ah ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho fankiisa dardar uu kusoo baxo. Waxaa sidoo kale fanaankan uu cajiib ku yahay marka la eego hibooyinka u gaarka ah ee uu leeyahay in caruurta 5 sano jirka ilaa iyo 6 sano jirka ay garanayaan heesihiisa. Waxaana markaysa marka aad tagto guryaha qaar caruurta oo ku heesaya heesaha qaar sida lacagtan waxaan kusoo gadanaynaa lindhanaan, kabsar caleen iyo waxyaabaha kale ee lamidka ah oo ay caruurtu aad u jecel yihiin. Mar hore oo uu waraysi bixiyeyna wuxuu sheegay inuu la hadlayo caruurta iyo guud ahaanba ciroolaha Soomaaliyeed, taasi oo uu Sharma Boy ku micneeyey in mar walba uu diyaar u yahay in ummadda Soomaaliyeed uu fursad siiyo. Haddaba haddii aynu dib ugu laabano dulucda muuqaalkan, waxa ay tahay Sharma Boy ayaa waxa uu sharaxayaa in isaga balood uu leeyahay cid u diidi kartaan aysan jirin oo waalidkii gaarka ah uu ka diiday in uu joojiyo balwada. Xaqiiqatay markii aan kaaga hadlaynay Sharma Boy nin and professional waa ciladeeda ugu badan weyn oo qofka dhaynaan balood leeyahay aniga, taasna cid aan kala gambanaayo ma laha, because waalidkayga aniga dhalay oo aloosh ugu soo qaaday maxaa la yidhaahdaa taas ugu joojin waayo qof kaloo bini aadan ugu joojinaya habeer ahaatee ma lahan. Soomaalina xaqiiqatayn markii laga hadlo maanta ninna balood uu leeyahay ninna ma lahan, qasab maaha haddii aad balood leedahay inaad ficil walba aa ku dhaqaaqi kadib, qasabna maahan inaad waxba sameey. Halyeygan reer Muqdisho ayaa ku jira waayo aad u wanaagsan oo noloshiisa, wuxuuna taagan yahay mid ka mid a riyooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu ka lahaa in darajooyin heerkan oo kalaha uu ka gaaro fanka. Ma uusan ku dhawaaqin Sharma xilliga uu soo gabagabayn doono safarkiisa dhinaca dalka Djibouti, iyadoo dad badan oo reer Muqdisho ay sheegeen in durbadiiba aad looga xiisay fanaanka maqnaanshihiisana laga dareemay guud ahaanba magaalada Muqdisho oo xalfado badan oo reer Muqdisho ay dhigan jireen uu ruuxi jiray. Waa naga intaa guud ahaanba muuqaalkan gaarka oo aynu diiradda ku saaraynay alfanaan Sharma Boy oo xaqiijiyey in uu balwado leeyahay islamarkaana uusan weligii la dhuman balwadiisa, xitaa waalidkiisa uusan kala dhuman. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, like inoo saar, subscribe inoo saar haddii aad nagu cusub tahay, gambaleelka furo, qaybta commentigana fikirkaaga inoogu reeb. Markastana guuxa wararka Tube waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.